wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyay socdaalada uu ku tagay dalalka Yemen iyo Talyaaniga. Wasiir Bayle ayaa xusay ugu horreyn in mas-uuliyiinta dalka Yemen ay ka wada hadleen arrimaha deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed oo dalkaasi siiyo in la kordhiyo iyo in sare loo qaado ganacsiga labada dal. Laba kun iyo googo arday ayaa ku jira iskuulada, laba kun iyo googo, taasoo sannad walba ilaa boqol minxa ayna siiyaan scholarships. Ayaan ka wada hadlay waxaa ka mid ah ardayda sidii loo habayn lahaa loona kordhin lahaa nambarka hadday suuragal tahay, waana suuragal bay ilaahdeen. Waxaa kaloo aan ka wada hadalay waxyaalo fara badan oo kale inaga dhexeeya. Waxaa ka mid ah ganacsi laxaadle baa inaga dhexeeya, bad yar baa inoo dhexaysa si aad ogtihiin labadeena dal. Baddaasi oo aada u dheer, dad fara badan oo Yemen ka yimaada, cadan ka yimaada, iyo baddaa xeeliga ka yimaada oo Soomaalida soo gala baa jira, oo soo qaada alaabta ganacsiga. Ganacsiga markaas sidii loo habeyn lahaa ee looga dhigi lahaa more formal, wax weyn la iskula qabsan lahaana iyadan waan ka wada hadalay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in dalka Talyaaniga shir uga qayb galay loogu soo hadal qaaday dadka u tahriiba wadamada Yurub, oo dowladaha dalalkaasina ay sheegeen inay doonayaan inay dib ugu celiyaan dalalka ay ka yimaadeen. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ee arrimahaasi u sheegtay inaysan suuragal ahayn wadamadii kulanka ka soo qayb galay. European isku waxay dhahdeen dadkaana naga joojiya, kuwa kalean haynana yaa bar baan doonina inay soo celina si loo soo celina falagooda hala qabto. Yaa annaga taayadu waxayd waxa weeye annaga iyo dalalka dadku dadkaasi ka soo babaxaan waxay ahayd waxa weeye waddada halkay ka bilaabantaa waa waddanadayada, waddadu halkay ka bilaabantaa ilaa waddanada gudahooda wax laga qabto oo dadkaasi waxay u tegayaan halka laga sameeyo wax samaysmaya ma jiraan, dadkana lama celin karo. Yaa ayaa anaga ayaa arrinteedu ahayd, haddii dad la soo celinaya halkaa Yurub joogana arrintu ahayd waxa weeye laga wada hadlo, dadku noocay yihiin la soo celinaya laga wada hadlo, sidii loo habeyn lahaa, sidii loogu soo celin lahaa meel habaysan laga wada hadlo, dadku inay criminals yihiin iyo inay dad hagaagsan yihiin laga wada hadlo, dhibaatooyin fara badan oo halka ay ku barteen inay nagu soo celiyaan hadday jirto ha laga wada hadlo. Waxaa la isku raacay markaa in la sameeyo iyagana guddi in la sameeyo. Dalka Soomaaliya oo 24 sano burbur u galay aan weli ka soo kabsan ayaa waxaa horay uga cararay kumanaan ruux oo Soomaali ah, kuwa oo wadamada dunida qaxooti ahaan ugu nool, isla markaana wadamada ay joogaan qaarkood kala kulma dhibaatooyin kala duwan. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.